koob iyo soddokii bishii saddexaad ee sanadkan ayaa madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa wasiirka warfaafinta uu magacaabay inuu noqdo Maxamed Muuse Diiriye oo markaa ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha waxaana haatan laga joogaa muddo ku siman 6 bilood balse ilaa imika may ansixin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka ayuu wasiirku hor yimid golaha wakiilada si loo ansixiyo wasiirnimadiisa waxaana ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo isaguna doonaya in la ansixiyo wasiirnimadiisa balse kalfadhigii ay yeesheen golaha wakiilada ayaanay soo xaadirin tirada xildhibaanada la rabay inay ansixiyaan labadan wasiir waxaanu kalfadhigaasi u baaqday kooram la'aan kooramka waa dhiman yahay imsa fadhiya hadda gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo shir gudoominayay kalfadhigan ayaa isagu xaadiriyay 3 xildhibaan oo soo xaadiray kalfadhigan balse iskaga baxay waxaanu sheegay gudoomiyuhu in 3daasi xildhibaan la ganaaxay 3dan xildhibaan ayaa u muuqday inay ka maageen ansixinta wasiirka warfaafinta Saciid Warsame Axmed Diiriye Nacna Abu Bakar Cabdiraxmaan Koor wala xaawo 13 kalaha ma soo geli kara barnaamijka fadhiyaan 13 kalaha ma soo geli waraaqdiina fadhigu way noo xilay wayna barito xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacna oo kamid ahaa 3dii xildhibaan ee la ganaaxay ayaa sheegay inuu ka biyadiidsan yahay ansixinta wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta mudane xildhibaan waxaad kamid tahay 3 xildhibaan oo gudoomiyaha golaha wakiiladu yiri muddo 3 cisha ay ka maqnaanayaan golaha adigu waad ka maqnayd kalfadhigii maanta lagu ansixin lahaa wasiirka oo baaqday koronlaan dartii bal hada sheeg sababta aad uga maqnayd kalfadhigaas waa salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh adeer waa dhab waan koorankii waan saxay weligeena maan habsaamin weligiiba 7 barkii halka fariisan jiray waxaan maanta ugu baqnaa wasiirka la ansixinay baan diidanaa aan doon wajigiisa inaan arko wajigiisa wasiir maaha waa babqaa meel fadhiya babit baa leeyahay marka ma doonayna inaan ansixiyo saasan uga maqnaa adeer madaxweynaha soo magacaabay wasiiro horena waad ansixiseen xildhibaanadiina golaha wakiiladu muxuu kaga duwan yahay wasiirkan wasiirada wuxuu kaga duwan yahay ninkan wuxuu ku hadlaa waxaanaynu garanayn waa ninka qof iska cabaay wax walba uga jawaabaya intuu koonfur iyo adduunweyne ka shaqayn lahaa ayay noqotay jawaabtiisu qofka wadanay hadla ka jawaab marka ninkaasu nin wasiirana maaha oo anigu uma aqoonsani danka malihi hadday 3 shimooyin hadan bil maqnaanayo adankeeda waa tahay xildhibaan gudoomiye wuxuu sheegay inaad 3 xiso ka maqnaanayso ma aqbashay ganaaxa lagu ganaaxay waan aqbalay gudoomiyahayga ganaaxa lagu ganaaxay waan aqbalay geesta kale maraanu isku daynay inaanu wax ka weydiino wasiirka wasaaradda warfaafinta sababta ay xildhibaanadu ilaa imika u ansixin waayeen wasiirnimadiisa ayaa waxa uu ku jawaabay معارضي محافظ مكلا لا قالوا aniga way ansixinaya Ali Maxamed Xuseen Cali Wacays telefishanka